kulanti wacan daawadayaal halkani waa shabeelle t v barnaamijku waa run iyo hami xilligan oo kale ayaad ka daawataa t v-ga shabeelle waa barnaamij todobaadla ah alaaba waxaan ku wareysanaa dad aan isdhihi karno ay u qalmaan barnaamijkan barnaamijkan inta badan waxaan ku falanqaynaa hamiga iyo dadka rumooyinka leh waxyaabaha uga rumoobay sidoo kale dadka hibada leh haddii aan dhanka qoraalka xirfada uu qofka uu leeyahay iyo waxyaabo kale inta badan waa barnaamij aan qofka ku martiqaadno uu ka sheekeeyo waxyaabaha hamiga uu jecel yahay iyo waxyaabaha uu ku riyoonaya muddo islamarkaana u riyoomoobay todobaadkan barnaamijka waxaa martigu ah fuusiye maxamed cali oo lagu naaneyso boksiyo waa gabar da-yar qoraa ah waxa ay qortay buug ay ugu magac dartay hiba hooyo ayada ayaa noo sharxi doonto waxyaabaha ay ku xulatay inay wax ka qorto hooyo iyo mawduucan iyo arrimo badan la xiriira hamigeeda iyo waxyaabaha taariikhdeeda quseeya marka ugu horeyso kusoo dhawow barnaamijka run iyo hami todobaadlaha ah ee shabeelle ka baxa masha allah walaalcadaa si soo maasanta mar koowaad waa ku dhawaa barnaamijkan ugu horeyn waxaa u mahad celinayaa maamulka t v-ga shabeelle iyo dhammaan howlgaleenada ka howlgala waana dhowahay aad ba maadsantaa waan gartay fosiyo dad badan way ku yaqaanaan in badan kuma garanayso marka ugu horeysa ada dadka isbaraayo oo caalamka kaa daawanayo t v-ga shabeelle shaashadda iyo baraha bulshadaba marka ugu horeysa waxaad si kooban aada nooga taariikhaysaa marxaladihii noloshaada soo maray taarinooleedkaaga haddaa si su-aad ba mahadsan tahay magacaygu waa fuusiye maxamed cali nagu naanayso bogsiya waxaan ku dhashay kusoo barbaaray waxbarashadeeda qeyb ka midana kusoo qaatay degmada gurceel halka waxbarashadeeda qeyb ka mida aan ku dhamaystay caasimada umada soomaaliyeed ee muqdisho ilaa heer secondary aan ku dhamaystay heer jaamacadna hadda aan ka wado alxamdulillah waxaan ahay arday wax ka bartay magaalada tan muqdisho waan gartay dad badan waxay isdhahayaan macnaha bogsiyi maxaa loogu bixiyay manaanisa maxay u baxday ma adoo weyne kugu dhegtay ma adoo yaraa lagu bixiyey qaabkee magacan bogsiyo manaanistan kugu baxday waa su-aal muhiim ah in badan isweydiin mudo in badanna la weydiiyey magacan bogsiya anoo yar buu ii baxay waxaa ii bixiyey ruux agteeda ka qaali ah hooyaday macaan oo halkan ka salaamayo waa ruqiyo maxamed maxamuud waa ruun oo runaantii ah dhammaan nolosheyda hooyaa magaca ii bixisay magacyo badan bay ii bixisay baa jira marka laakiin wuxuu noqday magacii yacni ugu badnaayay bulshadu la qabsatay kaldeeqa baa jirta dugsiyo kifaax bogsiya marka bogsiya wuxuu noqday magacii ay bulshadu ay la qabsatay oo sidiiba igu dhigay waana magac hooya xaggeeda ka yimaada waan gartay markii ma kuu sheegtay macnaha uu ku fadhiyo iyo waxyaabaha ay kala jeeday magaca bogsiyo aada weyn markasta bay ugu dhahdaa waxaa tahay bogsiya bogsiya waxaa ka dheehan kartaa shaafisa ama daaweysa dugsiye baa tahay ugu tiraada oo dhaxantii iyo dhibaato dhan baa lagaa dugsan karayaa waa hooyo macaan oo kula gacloota ila gacloota waan gartay isla hooyadii aan ku soconaa waxaad qortay buugga ugu magac dartay hibo hooyo horta markii ugu horreysay buuggan aad qorto maxaase ciwaanka ku dalbatay cabdiasiisow runaantii waxaa jira qof kasta wuxuu leeyahay dareemo ka dhex buuxa iyo meel uu ka hadli karo adduunka ma jirto qof aan lahayn dareen laakiin waxaa jirta qof aa aqoon dareenkiisa ugu hadasho qof kasta dareen uu leeyahy bil aadana marka dareenka hooyonimadu waa dareen aniga ugu weyn inta badan aan ka hadlo u ololeeyo inaan wax ka dhahan aan jeclaa weligay waxna ka qoro sababtii uu kaliftay ayaa taas ah waa dareen ugu dhex nool xilli kastana yacni ah ka guuxa dhexdeeda sidaa daraaddeed waxaan jeclaystay inaan bulshadeeda la wadaago maxaa yeelay abwaan la yiraha khaliifa alxayir wuxuu yidhaahday adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tabay micna halkaas waxaa ka dheehanaysaa dareemaha kugu dhex jira ee rabbi kugu manaystay dad iskala dhimatid jiilkaa dambeeya waxba umaada reebi marka taas waxaan ka doorbiday abwaan la yidhaahdo cabdisliman wuxuu yidhi wixii la qoraa quruumo haree muxuu hadal qiimo leeyahay halkaas waxaa ka arkaysaa qoraalku inuu yahay wax haraya oo bulshada yacni micno uu fadhiyo marka dareenku haddou ahaa dareen ugu dhex nool waan jeclaystay gaclooday inaan bulshadeeda aan u reebo wax ugu tago sidaas ba yahay dareenku waan gartay marka intaana gudagelin buugga gudihiisa magaca hib hooyo ma buugga waxaa ugu talagashay u hibeysay hooyadii ku dhashay mise hooyo dhan oo soomaaliyeed masha allah waa su-aal isweydiin mudan waxaan u hubeeyey dhammaan hooyooyinka oo dhan keliya hooyada soomaaliya xitaa ma noqonaysee hooyo haddaad hooyo ay marba magaca hooyonimo qaadato
وحاجر وحياه بدن إسكالم بديهين إن هويه وحاجر وحياه بدن هويه يكرن إسكالم بديهين ها هاتون حريصة دريال كحناند أو عوانا كده حاجر إن آه إن بوجا مرك رمان هويه يكرن بوجو إن سامين كله بانكرت إن بوجا وأوجود قلي دهنا إن قرالك مرك حلو قرايو وحي أباهن تاي إن أنا لقى فكره أما maxay ana waana sheegtay in hami adigu kugu jiro waha marka laga hadlayo marka hamigaas marka laga soo gudbo dhinaca kale een ma jiraan waxyaabo kale aad qortay oo buug aan buugan ahayn horta een qoraalka wuxuu ahaa waxaan iska jeclahay yaranteedii een xilligan iskuulka dhiganayay ilaa een xilligii yaranteediiba inaan wax qoro waan jeclaa markasta een taas bedelkeeda inaan ciwaan qoro waxaan sameey jiray een nolol maalmeedkaygan qori jiray ciwaan inaan qoro markaas ma yaani maga gawaaqsanay laakiin aan wax qoray inaan wax qoro un baan jeclaa marka nolol maalmeedkayga baan qori jiray een buugnooda haba jiray maanta waxaan qabtay waxaan qaban rabo iyo waxaas aan ku qoran jiray een qoraalku wuxuu ahaa mihnad een yaani igu dhex nool markasta igu jirta een ugu dambeyn waxaan garwaaqsaday inaan yaani een ciwaanada marka ciwaankan ka hadli karaba aan wax ka qoro een buugaan waa buug ugu horeeya aan qoro sax ee marka in markii aad markii ugu horeysay oo aad ina wax qori karto aad dareentay goormeyna qadtay in dhisi soo horay kugu sheegaba yaraantayda ugu jirtay macnaha qoraalka inaan wax qori karo wax ugu jira buu ahaa laakiin ka dhabeynta qoritaanka buuggaaba ay fax u noqday een asaga unbaa soo baxay dadka waan gartay een gudaha ayaan geli doonaa buugga een bal marka laga hadlayo magaca ciwaanku wato ah hibo hooyo qeexida hooyo adi maxaa buuggaaga ku qeexday hooyo runaantii qeexida hooyo waxay ahayd waxay ugu ballaarnayeen ku dhimuto inta buugga qorayay hadii la dhaho hooyo baa la qeexayaa suuragal noqomayso hadaa maagtid daruuraha iyo ku qeexooyo daruurta bay lamid taha dheh may waxaas leedahay daruurtaba waa ka wanaagsan tahay doogaba ay lacaynta waxaad ku qiyaasid hooyo amaa ku qeexday inaba hala ekaatay ma jirto sidaasaana kalifta inaan yani dhowr isbarbardhig u sameeyo hooyo waa dhaqaajiyaha wadnaha bini aadamka alle ka sokow wadnahaasoo la ogsoon yahay manaafica u leeyahay aadimaha hooyo waa staffka ama horjoogaha qof kastoo bini aadan oo nool safiyaan hooyo waa dhammaan dunidaada marka wax yani hooyo qeexideeda rasmi oo lagu saleyn karo ma jirto laakiin hooyo waa dhammaan noloshaada hooyo inay tahay dhammaan noloshaada waan gartay marka qiimaha hooyada ee leedahay ay uga duwan tahay waalidka kale sida aabahoo kale iyo maxaa buugaaga aad ku sheegtay runaantii waalidkan qiimo wada leeya ilaaha barakeeya laakiinse hooyo allah baa sheegay diinteena bay ku qoran tahay waa saddex jeer xaqley saddex jeer ruux ee nolosha u baahan tahay waa dareemi kartaa allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay aniga igu shukriya ka bacdina ku shukriya labadiina waadi waa dareemi kartaa marka booska allah markaad joogtid waxa kusoo xiga darajo ahaan masab ahaan kusoo xigo waa waalidka waalidka isagoo kusoo wadxiyo hooyii aabo iyo waalid dhan uu yahay haddana hooyo diintu waxay ka hashay in badan baa axaadiista lagu soo qaatay qur-aanka lagu soo qaatay mansab ay leedahay iyo maqaam alla u gaarsiiyey marka qiimaheeda ilaah baa gudi kara bini aadan gudi karo waan gartay ciwaan oo aada u qiimo badan isla markaana aada isoo jitaa ku jiray oo ah la saaxiibada hooyada bal ciwaankaas asiga bal muxuu aad ku lafagurtay ama cutubkaas maxaad uga hadlaysay runaanta ciwaankaasi waa ciwaan mugiisa maqaamkiisa wata la saaxiibada hooyada faa'iido badan baa ku jirta markaan kuleeyay faa'iido badan baa ku jirta anaa soo tijaabiyey hooyaday macaan cimrigeeda allah dheeray caafimaad iyo cibaada suubana allah ugu daro waa saaxiibkii koowaad oo nolosha ku leeyahay maasha allah waa ruuxa keliya ee bartay saaxiibtinimada dhadhanka iyo macaanka ay leedahay hooyo markaad saaxiibtid waxaad helaysaa wadooyin badan ood guul ku gaaraysid waxayna kaa reebaysaa wadooyin badan oo haadaan kugu ridi lahaa hooyo lala saaxiibo waxay tahay guul aada heshid dhibla-aan waxay kuu fududaynaysaa guul kasta maxaa yeelay waa kaaga maskax badan tahay waa kaaga waaya aragsan tahay waa kaaga khibrad badan tahay wadooyinka aad qaadaysid way kaala talinaysaa in badan baan kula taliyaa inay caruurta waalidkooda la saaxiibaan macluumaad badan iyo faa'iido badanaa ku jira si khaasa hablaha baan kula taliyaa idhaahda war hooyaha laga dhawooda halala saaxiibo oo runaantii faa'iido xoogan ay ku jirto way markaad la saaxiibtid waxyaabo badan yacni ay kuu sheegayso ama kaa celinayso xilli kastana aad dad ka maqan tahay haddaad la joogtidna aad u sheegtid marxalad kasta iyo waxaa ku sugan tahay haddaad hooye meel aadaysid inaad hooye u kala tashatid haddaad barnaamij qabsanaysid inaad hooye u sheegtay aad kala tashatid hadduus barnaamijkaas wanaag kuu yahay hooyadaa kuu fududaynaysaba hadduu xumin yahayna wuxuu kula hooye iskaga har wax ay hooye kaa reebtay xumaan baa ku jirta iskaga har fadla sidoo kaleto gabdhaha laftirkooda xitaa haddaad xiriir samaysanaysid abaay u sheeg hooyadaa si ay u noqoto xiriirkaad u noqdo xiriir qurux badan waxay kuu sheegaysaa ninka kugu munaasibka ah kuu qalma
een kugooya een adiga gabar ahaantaada ilaali karay sharaftaada xidigaada ilaali kara een sidoo kale waxa ku sheegaysa kan een doqonka ah een ku ciyaara gabdhaha sida darteed waxaan ku leeyahay een la saaxiib hooyo u sheeg xiriirka aad sameysanaysid xitaa xiriirka soo dib u burburo een u sheeg xiriirka iyo sababaha ku burburo ha ka qarinay een halkaas faa'iido ba ku jirto oo markaad hooyo u sheegtid xiriirkaagii hore ee la socotay hadana aad ugu warbixisid xiriirkii inuu burburay een aan u sheegtid sababaha ku burburay een waa imaan kartaa sabab xiriir ku burburo een qaadka ama adaa yeelan kara ama qofka laaba yeelan karta hooyo waa dharaan dhirinaysa haddii aad u qaldeedahan waxa kuleed waxa sababay ku qaldaneed een xiriirkan ha iska burburin ama xiriir dambe ha ku burburin ama haddaada ku qaldaneen sidoo kale waxa kuleed waxas waa lagaaga qaldanay ha u dul qaado mar dambe hana yeelin qof noocaasa marka hooyo oo lala saaxiibo faa'iido badan baa ku jira ha lala saaxiibo hooyooyinka een wiilasha iyo gabdhahaba waa loo sameeyaa haddaad hooyo la saaxiibtid noloshaada dhadhan macaan ayaad heli doontaa een waxaad heli doontaa mustaqbal wanaagsan haddaad gabarta waxaad heli doontaa suuj kugu munaasib ah oo kuu qalma haddaad wiil tahana waxaad heli doontaa gabar kuu qalanta oo ku wanaagsan oo ah raadiyadii alla ka ballamay ah ayaad heli doontaa la saaxiib hooyo faa'iido badan baa ku jirtee waan gartay inta badan hablaha ama dumarka siba gabdhaha aaday macnaha uga baqaa in hooyo xiriir ama saaxiib la noqdaan siiba markii ay gabadhii soo qaangaarto oo kale oo haasaawaha iyo xiriirkii samaynayso oo kale lagayama yaabo inay sheegto ama meelaha ay tagto oo kale ama qofka xiriirka leeda oo kale taas maxaa sii karta waxyaaba gaa la sheekaysta gabdho badan adna dumaraad tahay waxyaaba ay uga baqaan hooyada inay saaxiibaan runaantii waa la sheekaystay dumar badan in badan waa kala sheekaystay gabdho badan oo hooyoyaalkood ka cabsada oo iyadoo meel joogta hooyaday soo wacdo meeshii meel ahayn u sheegayso meel helebaan joogaa dhahaysa marka waan wareystay waxaan ku dhahay maxa waxa sababta kugu kalifaysa hooyo waa kulkulusho oo kaleeta baan ugu leeyahay hooyo bu kulkulula waa ruuxa adduunka ugu naxariista badan hooyadu laakiinse adigu waxaad baartaa oo tajrubo ku samaysaa kuleelka laftirkiisa waxa hooyo ku keena markaad soo ogaatid halkaas ee kulal ku keenay hal waara baad gaaraysiin hooyo ma kulla waa ruuxa ugu naxariista badan adduunka waxaynu kula jeceshaa horumar wanaag iyo baraara waxaa dhacday gabar baa jirtaa dartaan aan qise isla wadaagnay ma jeclaysan inaan halkaa magaceeda ka sheego hooyadeedii iyada baan waxaa arkay in dhowr iyadoo u dhexeeya farqi haba hooyo si dadban yani wax ugu sheegaysa gooba ay joogto kaleeta qaldis kasbaan dhahay maxaa kugu kalifa kasbeti hooyo waa kulkulushahay hooyo waa saan waxaan ku dhahay hooyo la saaxiib waxaa hubaal ah cabsida walwalka waqtiga aad lowdhaysa halkan ku joogtid hadday hooyo raalli kaaga tahay inuu kuu noqonayo waqti kugu munaasib ah si qurux badan aad u qaaladanaysa sidoo kale waxaa u sheegay in hooyo hadday la saaxiibtay ay helayso faa'iidooyin fara badan maasha allah horta dadku waa kala wanaagsan way qaadatay waanadii walaashay halkan baa ka salaamayaa way la saaxiibtay hooyadeed sidoo kale maalintiis ba waxaan u raaciyey la saaxiib hooyo wax kastoo samaysanaysidna u sheeg xitaa xiriir haddaad samaysid u sheeg xiriirkaada hadduu burburana dib ugu sheeg baan ku dhahay waxaa dhacday in muddo ah kadib inay ila soo wadaagtay qiso qurux badan hooyadeed inay yani xiriir qurux badan saaxiibtinimo dhex maro waa ii sheegtay markii hore kabacdi waxay ii sheegtay inay xiriir samaysatay xiriirkii maalin maalmaha kamida ee qalad oo imaado laba qof oo bini aadan waa isafdhaafi karaan kabacdi hooyo u sheegtay tiraahday maya horta markii hore hooyo bay bartay inankii xiriirka ilaa lexeed u sheegtay xiriirkeed markuu burburana hooyo sidii oo kale dib ugu soo noqto xitir hooyo xiriirka waa uu burburay saas buuna ku burburay hooyo baa xiriirkii sababu ku burburay dib u fiirisay waxay ogaatay gabadha xagga qaladkeeda ka imaaday xitir hooyo qaladkan iska sax xiriirkaada ha burburinin samayso noloshaada dib usoo celi maanta waa faamil noloshooda dib usoo ceshadeen waxayna noqdeen kabacdi dad faamil ah marka hooyo haddaad la saaxiibtid faa'iidooyin badan baa ku sugan aada maadsan tahay waa hagaag foosiyo dhinaca kale marka laga hadlayo aftaamaha hooyadu ay leedahay iyo jaceylkeeda iyo xuquuqdeeda wax la soo koobi kara ma aha bal arrimahaas iyagan maxaad ka tiri runaantii hooyo xaqeedu wax la soo koobi kara ma aha xadiis baa jira rasuulka sal allahu alayhi wasalam uu ku dhahaa waalidku ma gudi karo waalidka xaqiisa ilaa isagoo adoona inuu soo helo uu soo furto ma ahane uu soo iibsado adoon waalidka oo inay heshida soo iibsatay maanta ma dhacaysa taas ma hayno marka waalidka xaqiisa wax lagu gudi karo inaysa inhalkaas nooga muuqata laakiinse waxaa jirta in isku day la sameeyo ilaah wuu noo sheegay waalidkeena xaqa uu nagu leeyay waa naqaanaa dad islaamahaana diinta bartay aan ku camalfalna diinteena waalidka xaqiisana aan yacnii intii balkaraankeena aan dadaalno barteedii ma dhigi karna aan dadaal muujino sidoo kaleeta waxaa ka dhawaajida astaamaha hooyada astaamaha hooyada oo fara badan yihiin waxaa ka mid a naxariista daryeelka barbaarinta ciwaano badan baa hoos imaada waana astaamo aan lala yeeli karin hooyada oo rabeeyada qaas u siiyey waan gartay marka mawduuc kaloo aada u muhiimsan oo buugaaga ku xusan waxaa ka mid a
إن هويدا إن برتا أفكو سوماليجا إنت بدنا مركل لقى هلا يا لغات ولا بس وياي دونك عالم كا أفكو لغات برنا وحلي وأفكيس هوي الله معنا أفكو لغات كل شيء برنا ولغات دلابات مركا دورك هويدا كل هذا هاي إن باريستا أفكا مال بها جوكت دونك بل إذا أنا محاد كتير عبد السوا ما صنت هاي برد أفكو هويو ودورك أم همسن إن هوي أنا لا يلا كريم قفلا يلا كرتين كريم أباها كلالي الله كاسو جوي تركيس آتهاي ما قاعد أكره دور كاس محيي الحضر كيسا إن عنو غير هدو أبيه العياري وبركو هذا قبل لابو إن حليه ده قارن إسكول مدنيان أو إن تقوى عهوي وكله هاي إن كالي إن بقوله عنو جان كبعد إن هوي وترجميس إن سيدك اللي توحى حسين مدن إن مركز مانتي أتقفوا إنتهاي ما تكتين اللغات برتي تربتي أدبك وواضكته هذا قارش قلني وقت قلني برشيد أدبك وواضكته وقت بدأ بتقلني صدق قارب أنت برواين لغات قارب إسكت تجا لكن هو يدو تنصيد الفضود معقول ك دبك أن الحين أفقه أن كله إنه نقبرته هذا كا إن إلى أجل حسنة كسي وبوس مهم ولا ليه لك وهاك إن دعوة ديال ولي واحد دعوة إنسان برامج كارون يهمي قبيل يسد عيان كوجود الجرنا إن تبعت كان برامج كوا حمرتين وقع إن فوسي محمد علي بوكسيو وهاي قرتي بوق أو مقع درتي هي بهايو إن فوسيو وما ترى عن كله إنه هاي قيمة لهذا هاي قحطان كذا حقوق لهذا جعل كذا dadba ku daawan xisweed dinayaan fuusiid qudheed hooyo ma naqatoos may anuu hooyo ma naqanin arday baan wax barto gabar sax marka sabarka hadii aan hooyo naqato maxaa jacaylana ina arurtaada sax runaanti qof kasta mustaqbal inuu dhisto uu jecel yahay wana rajaynaya in hadoo Alla ii qadaro mustaqbalka inaan hooyo noqdo waxaan jecel lahayn nolosha quruxda badan ee farxadda iyo baraaraha leh ee wanaagii horumarka leh ee hooyada igu soo ababisay oo kala tiina ubadkay ku ababay waan gartay inta badan waxa dhacdo in farqi ugu dhaxeeya in ubadka hooyada dhasho qarkood waxa laha in hooyadu way kala jeclaato ubadkeeda mid u roonata mid way u darta arintaas markaad buugaaga aad qoreysay baaritaan ku sameysay maxaa ka jira arintaas oo ma sun tahay waa mid yani Soomaalidu ay aaminsan laakiin se inta badan ay tahay qofka ee hooyada arurta ay dhashay kala ma jecelo laakiin ayaga is kala jecelaysiyaan in hooyada cunugan ay dhashay uu simay Allah baa kasoo dogooyay 9 bilood baa calaash ku qaaday oo soo barbaarisay dhibi dihaal nolosheed bay la soo martay laakiin se ilmuhu ayaga waartay is kala jecelaysiyaan cunugii hooyo u dadaala baar uu noqdo waxa rabta u sameeya ka taxadar xilli kasta in hooyad yani waa jecelanaysa qalbi adiga naftirkaada qofti ku dambeeyay waa jecelanaysa hooyo kaliya ma qof kasta qofti u roon naftu meesh u roon taabay raacdaa la maaliye naftu meesh u roon taabay raacdaa laakiin soo sidtaa hooyo ayadoo naftu meesh u roon tahay ay raacdo cunugeeda ma naacdo kan kale kan yani markasta caawiye kaliya ma jecelaato kan xun ma raacdo kan dariiqada taagan ee dadka dhacay hooyo waxa u jeeyay wiil fiican ama gabar fiican buu yahay markasta way jeceshaa laakiin kala jecnaanshaha xoogaa yani waxay ku xiran tahay qofta ayadoo baa waarid kala iska jecelisiin kara laakiin hooyo jecelkoodu waa mid se qofku waxa samaynaya dareenka marka aniga dhex guuxay un baa soo saaray wax oo buug ama buugyaal lagu soo koobi kara ma ahan falcelin xoogan oo qurux badan aan leeyahay maanta bulshada aan la kulmo inta buugan qoreysay ya garabkaasi oo ku caawiyay sababtoo ah buugka la qoraayo hool fudud ma ahan haddii dhanka qarsh aan lahayd damaska aan lahayd baarista research ka sameeyayso kale waxyaabo badan ya ka caawinayna aad uma hadsan tahay horta caawiyaha koobaad ee buugan iga caawiyay waa Allah subhanahu wa ta'ala suurta galiyay lixdeeda lixaadood aqli aqoon intaba isku kay daray markii xigta waxa halka yani ugu mahadcelinaya markastana u mahadcelinaya caawiyeega ah koobaad ee adduunka aan ku haysta hooyaday macaan oo maskax maal iyo muruq intaba ila karabtaagnad buugana ahaato inta soo bixitaankiisi sidoo kale waxa uu mahadcelinaya dhamaan saaxiibadeeda buugan yani ugu dhiirigeliyay inta qorayay ilaaha hore u soco aan halkaan aan yani si xoogan ugu mahadcelinayo walaalkay Maxamed Faarax iyo Cabdi Qadir Faarax oo ah laba shakhsi oo dhib la'aan ay la dhashay
أن ولا مركز يعني وأنا جيجي هرمور كي جتشعل أنا منا أن وأنا جودي هرمور كودان تشعل هاي إن بدن يقولي رجلي بوكا سو بيتان كيسة ما شاء الله على ما سمت أن مدة كلا وحاكو شراء أن قياب وح بدن أقول هذا الشيء أو هاي الصوماليات أو بوجا أنت بدن ليكر معنا مهمة بوك أو معنا وهالك بل سيجنا بل نشرح إن وحيابك هذا سقيب تاسي مهمة إلى ده هاي يعوان كا أقدر بتو هاي الصوماليات runtii in ciwaanka hooyo Soomaaliyeed ciwaanka ugu baaxad weyn buu ku jira in qorma ahaan markii la dhaho ciwaanka ugu culus in shakhsiyadeeda xataa qoritaan ahaan markaan qoray waa ciwaanka ugu xanuunka badnaa aan qoro waxaan xusuustaa xilligii qormada aan ciwaankaas aan waday in aalada aan wax ku garaacay wax ku qoray in ilmu inay qoynayse hooyada Soomaaliyeed waxaan aaminsan aan shakhsiyadeeda inay ka dhib badan tahay ka diihal iyo rafaad badan tahay hooyinka kale hooyada Soomaaliyeed waxay la kulantay caqabado fara badan oo dunida kala hooyeen ku noolaysa arkin balse alam hadis hooyada Soomaaliyeed waxa aaminsanahay in ayadoo ah hooyada ugu dhibka badan ee hooyooyinka dhan markii la fiiriyo haddana inay tahay hooyada ugu duqadka badan ugu adadkan siyaha badan ugu yaacni adag dhib kasto dhaca ee dhamaan hooyooyinka waxa jira quruumo baab ay la akhriyo dabar go'ay anuu waxa aaminsanahay quruumahaas baan raaci lahayn anaka Soomaali ahaanta warran ka qoro ba qurumaas baba aan raaci lahayn hadii soo Soomaali jir lahayn balse hooyada Soomaaliyeed ayaa waxay tahay mid sababta in aan maanta meesha soo gaarno in ka badan 30 sano bay hooyada Soomaaliyeed diihan nololeed ku soo nooleed ayadu ahayd macalin ayadu ahayd askari ayadu ahayd dhaqtar ayadu ahayd in wax kasta ay nolosha u baahan tahay sidoo kale to waxa jira in hooyada Soomaaliyeed ay tahay dhamaan markii loo fiiriyo Soomaalida dhamaan reerka oo dhan yaani wax looga baahnaa boosas muhiim oo laga baahnaa abayos abayalka Soomaaliyeed qarkood ay faaruujiyeen ay hooyadu daboosho ay idu tahay mid dhaqtarka ahayd mid cunuga malcaamada geeyayse mid askariga ahayd in ayadoo suuq wax ku iibineysa hooyada Soomaaliyeed waa mid shidaalka laamiga la fadhiisa hooyada Soomaaliyeed waa mid in cajiinka wareejisa si ay ugu soo dhicso quudul duruliga ay ilmeed ku noolaan lahaayeen marka hooyada Soomaaliyeed in ka badan 30 sano ay burbur iyo baraka iyo dhibaato iyo diihal ku soo nooleed si ay jiil qurux badan soo saarto alxamdulillaah dabar adeeg xoogan ay soo muujiday kadibna in dad qurux badan ay soo saarto waan gartay buugaan qiimo ayuu leeyahay marka laga soo tago buugaan maadaama quraa tahay adiga dhanka laabuurka isku tiimana wax warintoo kale suugaan di aan lahayd ama gabay ama banaanbur waxyaaba aad u xisma jiraan hadii aad u maamulsan tahay anigu suugaanta waa hobbigeyga laakiin hiddo gooni umalihi aad ma u jecla suugaanta xilliga aan yaraa waxaan jeclaa inaan akhriyo buugta suugaanta ku qoran tahay iskuulka kale markii lagu dhigo glaaska lagu dhigo suugaan buugga soomaaliga markii la dhigo waxaan jeclaa inaan xifdiyo oo si xoogan xifdiyo markasta suugaanta waxay waxaan jeclahay walow yacni aan maanta dhihin hal abuur aan heeran ka gaaray hadar wax yar baan iskaga dadayaayo dhankan maansooyinka baan wax yar ka sameeyaa hadda waxaa jirtay isla maanso ka hadlaysa buugga ku qoran oo ka hadlaysa hooyada Soomaaliyeed ciwaanka ugu dambeeya aan ka hadlaya maanso ka hadlaysa baa jirta oo diihaalka iyo dhibta hooyada Soomaaliyeed ay soo marto iyo sidii ragga Soomaaliyeed ugu dayaceen in ka hadlaysa maanso waxay leedahay in ka mid ah maanso qaadanaya waxay leedahay ragu guul ma gaareen hadday dhiriirin dumarku yee duniduna ma tihateen haddaan dumar dul joogine dunida aan la joogana dumarka u daaho dugsi iyo daryeel bay rag wada takeeyaan annada uga hadalka waxaan uga dan leeyahay dulmi ooga baa jira damir aan lahayn oo dareen kuna kamiran yahay damqanaynin weligi dareemaynin daalkiyo diifta ay ku sugan yihiin macnaha dumarkii waxaa jira rag oo yacni aan la dareemayn dhibka iyo daalka iyo macnaha ma dhahay ragga Soomaaliyeed oo dhan ah abayalkeena dhan ah ma dhahay laakiin waxaa jira qaar diihalka nololeed hooyada Soomaaliyeed ku nooshahay yacni gabay oo la oo yacni la garab qaba marka waxa leedahay anada ugu hadalka waxaan ugu dan leeyahay dulmi ooga baa jira damir aan lahayn oo dareen kuna kamiran yahay damqanaynin weligi dareemaynin daalkiyo diifta ay ku sugan yihiin dumar waa dadkiine dib intaad u fikirtaan daayacaada ka dhowra maamadaa dhibtoone dhudhumuu dhiigu da'aye dhifanaysa culayska dhicinaysa quudkay dhallaankiina sii leyd micna waxaan ku keenay meesha maamadaa dhibtoone waxaa jirta in qiso isla hooyada Soomaaliyeed ciwaankaas aad daba socoto oo hooyada Soomaaliyeed ku dhacday runtii qisadaas markay aqrinay sheekh baan ka dhegeystay sheekh maxamed diini laho waxay ahayd qisadii iigu xanuunka badnayd qisa aan dhegeysto wuxuu iga sheekeeyey wuxuu shuuq ka sheekeynayay oo dhahay nin saaxiibkeeba iga sheekeeyay oo yiraahday hooyo Soomaaliyeed 2008 bay dhacday Soomaali bay ka dhacday suuqa Bakaaraha sheekh nin saaxiibkiisa baa u sheekeeyay qaraa ninka dukaan buu lahaa waxa uu maatay hooyo Soomaaliyeed oo riixaysa gaari kacan
كابي تراذي وحن كوقا ذا بحيسا وحورانيك مركز وحل إيقا ذا قوني مهينين لكن سوحوان حن فيريو لهاي قبرنا دي هال كي لب كي رفاته كم موقدة ها قارق عنك موقدة مركو حان يعني كحي شوضو راق عن مرينا كدرو كاس بيرو بدر كان إيقا تكن كسيجي لو بدر لو بكيشو بدر لحقتنا قاضي بدر كيبان أصارو لقارق عنك مركان دقائق إيجا دقائق ذي يوحي صوتي لا دعذوري قارق عنك مركلا دعذي بروحوا يده ذي كده بتجي مركلا بان أصارة ويقعدوا ولا دعذوري مركي لبعض بعند كده بتجي إهبي يبان وحن كيرو رولا لي الله دو عليه العقتة يقاضو وحنا هاي قادنا إن أرضو أسكت مركز بيتري المية حربة نيد كي وحن كوش قيست إن عونه بدر كوا قاضية مركلا من كفكري اللي بيقوم هاي وانجينيا انتي دودينا دح مريسي بوحو ليا شيقو ان وحو ويري ورنيكي وشيكينا شيقا انتي دودينا دح مريسي ما لوغي هيد في ريوي ركاما اركودا وح عرونه لوغي هكا صعد ان وحو يره ذي ادبا ان وحو يره ان وحان كوي ديور محيطة هاي ان عرون كان لوغ هذا كده اي بحي يقول تري ويري ان هذا ونها ابقو يمانيكا رون انت قف كستو صوماليات ايد دمير دم قدلنا ونها قوينيا بحي يقول تري ويره ذي انتحي الشوطة إلا وادو مري ومرض أفك سارتي بيقول تريوري إن أديرو حلبة أملاي عنيه أبد كييج عن سيل هاي بانش قي سنة يا ودري مكرتاح نوكا إلاد مركا ما صدام صانع تكو ماتي واحد بس عطي قصدس بيد بس عطي وحلاد هاي دمر وادت كينا دي بنتاد وفكرتان داي عادة كدورة ما مضى عند بتوتي ولما دي كده أيه لفانا يسوع لاسكو لعنا يسقوط كي للان كينا سين ليد ضيح ويا دمركو إدين وضد دلاعي ما مضنين دنبيل إيو دورسي غشيشايا حضرك تاويينكو صوماليد انت دنبيش وطيكو حمالان يسي يعني سوق دل تاقل ماهان انت كالت كامان باقول لسان إن يرى الله نحريستي ماهان مركو حلال هاي ضيح ويا دمركو إدين وضد دلاعي ما مضنين دنبيل إيو دورسي غشيشايا داو غوذو وحو أهيم إنا وحي داو بقول هاي داو غوذو وحو أهيم سيدا دهب كلول كيو دولار هذا اللي تعالي هاي دير أذب وريق إيو دفاعنا دو ياشان بايدو مر مضنين مركا أي ما صوحوا قادلو قررتها إنت سبونك سوق بقبينة كل بو حيابا سوح الأبور كبانكو كان وحيابا أسكري دي دي بيكو ترتي إنت أسكري دي وانقرتي إن فوزيو إن أدوغو محسن إن وحيابا هو بيقاقي إيه وعاد جعوش هاي إن كومة دارتو حليا دا فراقا هاي سوكالي عمو شاقوين عادي هينو كلم حاكمي دا وارونو عدا سيسو قوكسو حليا دا بلوت ميانا حق بلوت دا يلي دا هو بيقا بلوت بو نقنية إن أنا هوبي أما بالود أن لا يحلق عن فراق هذا لا فرصة بهذا إنه حيتها أخرس كبعد وشعله إن مر كان فرصة هلا حن شعلنا وآخرية إن حفظ ده إذا مكتب بيجو فرن قليل بيجو فرن بوك بدن بيجو شفته حلق عن وقت يركو هلا بوك أسينا لدرسه ون لصاحبه فنادو شعله مر ك بالود أوين أو بدن الله وآخرس كاس حلق استنقعت بس سمعلي أنت بدن حلا وبلشة وحباء آخرين أو أرى الصعيد يعني بقول الشيخ هذا مرك مسني كرتا مرك مرك دوين تاعي نقص سمالي ذي الهنجرت خلاص سمالي ده حسوا لي ترى لكن الحمد لله ده واحد مني وحنا قلنا بقول شو آخر ساعة وحنا قرت وحبوا يقوم بدلني بقول شذا كله لكن هو بيجي وين وحقر يبغى هل قسم ولا وان قرت مرك مرك لقى صوت تقول هو بيجي قبل آخر أنت دين عكلي مستقبل كائن حاجة عشان هذا أكو هم مني أنا قرت أنا حقبت أنا قارو صح هرتا صاروا شيء وقف كسر حلا هم إيه الديلو أي فرصته قف كسر حلا دراما كده حجوها ويك هذا كرتين بعض أنا شخصي ده ذو حان يعني تعالى أنا مركز كهذا مستقبل كنا أنا وحكة قبته عن تعالى أنا كهلا أنا تعالى هاي هذا أول شو جان أو حكة قبته كنا هلا درينك هو يده أوكو شذا كلام حان كهلا إن إنهن وحكة قبتنا تعالى هاي سرق قاضي ذهب له وحبر شدودة وأنا من سنة هاي إن هديها بلا برشيد وصار له قاضه إن يعني إمال هاد إن وناك بدنه هذا إن بنتال كتيرة إن سأكسون هاي إن هبلوه وهالبولها إن برشيدة إن هالبولها برشيدنا إن هالبولها دو استوى ودريم كرتاريب كولية صفيان إن أنا كا دلان كاني إن هو ينكود يا أبو يالكود وحبرش الآن كسو بربارين أي وحبرشيد إذا نسيبه هيرين يا دلان كا إن وارد كيسو يا هاي هو وحصو برتاي فرق حجم بود حي. هو يدمر جو حساب برضه وحساب صار يسا إن أبو تيسان مسكح أهان يأذب أهان بق. هو يدمر جو حساب برضه وحساب صار يسا مدحونا عادلة دكتور عادلة إيه إنجنيير وناكسن.
oo gurka yani waqti kula qaadatay ay la socotay waxbarashadiisi laakiin hooyadan wax soo baranin si hore u dhacday waxa leeyahay in amaan ka bilaabay saaluna ku geeyay si kastay hooyadu ugu dadaasho in geeda horumarkiisa ay ugu dadaasho in ma suurta galeyso inay yani geeyso halkii yani waxbarasho in ahay haddii hooyadu aqoon lahayn laakiin hooyadu wax baratay ee cungeed waqti gelisa waxay soo saareysa een jiil qurux badan oo bulshada wax ka bedeli kara marka waxa kamid tahay waxaan walaalaya in hablaha in wax in sara loo qaado bulshada isla meesha adigoo marayo oo dhanki barbaarinta ubadkay hooyada su'aal aan soo bixi karto oo buugaana ku jirto ah in maxaa sababay in caruurta ay caswaadeen qabaan soo maadaama hooyada ay taa qofka guriga barbaarinaysay oo ubadka soo kornaysay ani walbaana wax inta badan waxaa lahaa markii qofka u weynaado sidau guriga ku ahaa ayuu macnaha bulshada ku noqdaa hadduu guriga ku wanaagsanaa bulshadana wanaag ku imaada marka waxyaabaha sababa intaa buugaaga awooda daraasad ah bal nala wadaag bal oo waxyaabaha sababa in caasinimada cabdisiis waa maadsan tahay waxa ugu horeeta hadda ka hadlay jaahilnimada ugu horeyso ubadka hadduu yani hooyada aysan hooyo akademi wax soo bartay daysan ahayn aabihina usan ahayn aabba wax soo bartay ma suurtagalay ubad qurux badan halkaas kasoo baxo boqolkiiba 98 ma suurtagalayso in yar alla naxariista way jirtaa hooyooyinkoodii aabayaalkood ay ku wax soo baranin in hadar ubad qurux badan soo saar way jirtaa laakiin boqolkiiba 98 haddii hooyadii aabay soo baran xaal kasoo baxay cunuq caasiin soo baxo sidoo kale wax soo baxaya ixtiraam la'aanta waalidka ka dhexeeya burbur waalidka ka dhexeeya jira dad ay jirto micnaha hooyadii aabihi laftirkooda xiriirkooda suqumaneyn oo markasta isku afceliyaan markasta cunuga hortiisa ay ku doodaan markasta yani dhibaatada ay ka dhexdooda ay cunuga hortiisa ugu hadlaan ayaku ay cunuga hortiisa isku dagaalaan meesha cunuga wanaagsan ma kasoo bixi karaa la dhihi karaa sidoo kale waxa saameyn kara biyada oo iyadana yani arrin xoogan ka qaadanayso cunuga hadduu biyada ku barbaaraya u kasoo jeedo ay tahay biya wada hadlaysan diin ahaan iyo dhaqan ahaanba u dilan waxaa noqonaysa waxaa soo baxaya cunug diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo maskaxaan intuu dilaan soo baxaysa marka sababa isbiirsaday baa keeni kara balse waxa ugu horeysa oo faamilka ugu horeysa waa gartay adoo aqoontooda naga faa'iideynayo in calaamadaha markuu canaga yaryahay inuu caasiwaaldeen naqanayo inuusan naqanayn bal lagu garto noo sheegi kartaa qofta markay caasiga tahay calaamadaha lagu garto qof kastoo aqlaba fahmi karta caasigu waa kan markasta waalidkii ku afceliya caasigu waa midka waalidkiisoo la hadlaya ka dhaqaaqa caasigu waa midka waalidkiis yani ugu qiimaha badan tahay inuu yani inta wax u dirsado oo iska baxo si uu saaxiibadiisa waqti ula soo qaato micnaha waxaaba ka dhacsanba mansabka waalidku uu lahaay iyo mansabka saaxiibadu ay lahaayeen baa iskaga darsan marka wuxuu yani u fudud inuu hooyo la hadlayso ama aabo la hadlaya inta dhaqaaqo oo aado asxaabtiisa waqti la soo qaato sidoo kale caasigu waa midka markasta waalidka ku afceliya weji kuluna ku fiiriya xilli kasta soo lama dhihi karo waxyaabaha inta badan sababa in caasinimada waa garaacista iyo qeylada iyo jajuubka badan lagu hayo caruurta markay yaryihiin oo mina u arka in guriga uu cadaab ay tahay ama meel xabsi oo kale ku tahay oo markuu banaanka buxu ku nafisayo taas laftirkeed waxaa keenaysa tii aan hore ugu dhawaajo ahayn n aqoon la-aanta keenaysa hooyada haday tahay hooyo yani n aqoon ahaan u dhisan ma samaynaysa cunuga inay garaacdo xilli kasta ma samaynaysa cunuga inay xilli kasta jajuubto laakiin waxay samaynaysaa jadwal bay u samaynaysaa cunuga xilli oo ciyaaro xilli oo waqti qaato oo yani oo ciyaar oo aado amase xilli oo wax akhristo iyo xilli oo nasiino ay waqtigooda qaataan marka hooyada wax baratay waxaa aaminsanahay inuusan u baahnayn cunugeeda inuu asxaab waqti la soo qaato maxaa yeelay iyadaa waxay tahay cilmi socda iyadaa maanta nala sheekaysanaysa waqti bay gelinaysaa waqti la qaadashada u baahnaa hooyada agteeda u keelayaaba waan gartay in ugu dambeyntii buugaaga waxaa ku xusan qeyb ah ugu magac dartay xiriirka hooyaday anigii hooyada safiican xiriirka anigii hooyaday ciwaan ah baa buga ku jira runaanti waxa ciwaan iyo cutub toona lagu koobi karana ma ahan hooyaday maxaa ugu soo dartay manaa dad badan isweydiinaya macnaha wax oo brefer ama si khaas adi ku ahaa waaye sababta aad macnaha aad ugu dartay maxay ahayd buugaaga manaa adi xiriirka adi hooyada aad baa umahadsan tahay mase waxaad ka waday in road model aa u noqoto lagu daydo aad baa umahadsan tahay waa ka dhawaajiyay su-aashan ku hadli lahaaba sababta aan usoo daraya waxay tahay aniga hooyaday xiriir wanaagsan oo waalid iyo ubadkii ka dhexeeya baa naga dhexeeya nololo qurux badan ifaalo qurux badan bay isoo tusisay marka wax ugu badan usoo qoray usoo qaatay waxay tahay in yani bulshada akhrisanaysa ay ogaadaan xiriir wanaagsan hadduu ka dhexeeya ubadkii waalidkiisa inay horumar gaarayso qofkaasi inay diilo yeelan karto inay wanaag badan heli karto laakiin aniga xiriirka aniga hooyaday naga dhexeeya ma aha wax lagu soo koobi karo ciwaan ama cutub toona ama buug looga hadli karo waan garta haddaan kula kaftamo mustaqbalka haddii aad cala guursato ma jeceshahay
إن معناها نقطة قف معناها أستامهان يحيبا أكهلي سيدنك أقونتا بربارينتا وحوالبا إن معناها قف معناها مكاس إن أقفا إذينا يوئين قف حرف قوها الشيء يوليبا إن عرورتا على الدور مصابلك وما سنتهاي حقيقة قف كستوحي بحب براتين المستقبل كيدكو أنفع دواء صح نوحا حب برانا يو أمس إن داري مضا أقهلا يو يقول لحجرنا المستقبل كيدو قيبو كيال ليك را قبل قبدي محاجة عشاء نوغة تقلهات أدو ما سنتهاي waxaan ku soo gabagabeynaya dhamaan ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan horta salaamaya sanan gadib qof kasto muuqayga soo gaaray ama muuqalka cadkayga soo gaaray waxaan leeyahay ha ugu horeeyay dhalinyarto dhalinyar baan nahay dadkii yaani u baahnaay adduunkan baan nahay aan soo saarna dareemahan ugu dhex jira qof kasto wuxuu ku fiican ku furfurfuran yahay in ha ka hadlo hana u reebo dhaxal reebo u reebo dadkiisa u reebo walaal u reeb dadkaada dhaxal kuwa dhabarkaada ku jiray kuwa kaadan bay intaba dhaxal u reeb halka aad ku fiican tahayna ka hadal ma aha inaan leeyahay qof kasta hooyaha ka soo hadashay inaan leeyahay ma ahan ama qof kasta yani ciwaan aniga dhex buuxay ka soo hadashay hablaha saruqaada hablo kale ta ka soo hadashay waxbarashada hablo kale ta ka soo hadashay inaan qof kasta leeyahay laakiin dareenka ugu dhex jira haduu yahay mid hooyanimo mid caruureed mid wadaninimo mid jacayl dareenka ugu dhex jira qof kasta ka dhex buuxa soo saar si dhaqan iyo dastuur iyo wanaag leh ku soo saar si ay bulshada ugu faa'iideystaan oo aduun u noqotid mid aqri aduunba dhaxal laga la heray intaas baan leeyahay in gabadhi rabto ku daawanaysa haddo oo rabto in adigu kala naqato buug inay qorto balse aan aqoon meel u marto maxaa tala ah si leen runaanta waxaan dhihi lahaa qof tirabto inay qoraan qoraan noqoto qoraaga wax adag ah waana wax fudud ah laha intaba isugu jira laakiin waxaan leeyahay waa wax fudud laakiin waxay kaaga baahan tahay baxsi badan inaad cilmi baartid inaad in badan wax soo akhristid xaal dhahay qoraaga maanta waa akhristi shalay fadlan hadda doonaysid inaad wax qortid wax badan soo akhri buug badan soo baar cilmi badan soo ogaaw dadka horeeyay kaaga cilmiga badnaa mihnada qalinka hababkay soo mareen iyo waxyaabay soo sameeyeen in badan macluumaad ka soo qaado kabacd waxaa ku fududaanaysa inaad noqotid qof qoraa marka horetana ciwaan samayso ciwaanka aad ka hadlaysid ha kuu sii diyaarsanaado xilli kasta oo dareenkaaga ah baxsina ku samee intaas baan dhihilaa waa tahay aad u mahadsan tahay intaasina waxay ahayd Fuusiye Maxamed Cali Bogsiya oo barnaamijka todobaadkan run iyo hami marti ugu ahayd sida hor daawanayseenba Fuusiye waxa ay ka sheekeynaysay buug ay qortay ee ugu magac dartay hibo hooyo iyo waliba hamigeeda mustaqbalka waxyaaba ay jeceshahay iyo waxyaaba u rumoobay oo ay ka mid tahay inay qorto buuggan maadaama ay nala wadaagtay sheekooyin badan oo aan filayo inaad ka faa'iideen in aad u mahadsan tahay Fuusiye siyaasayn jana ku soo gabagabeeyay barnaamijkeena run iyo hami waan uga cabdaasi aan guuleyda leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu adaa maasanta adaa